سنة الحسين شيخ محمود أو كتب سنة حلي بانا ذا أقل كسريحو بالنكاة قد قد دستورك أيا فافاين كبحي هلك ومريو قبي قرالك دستورك سنة الكاة أيا كده واجي إن دستورك أنا أفتي اللو قاذي كرين إلا حال لقى قارو وضح ذا لذا أسع ذا الدولة اللي عي يسو مالي لان سنة الكاة أيا هوستك هريقي إن هدي دستورك أفتي اللو قاذو إن أي كده قنتهي إن سو مالي لان أي كده سو مالي إنت هذا كلا تن أقدران حد معهن ميلها شباب هستان معه تن أقدران وحيتهاي سو مالي مركا دستور كان ويب انت مثلا افتي لها قاضي وحو اهانيا مد معركتي لكن دما يستر كيسا ودما يستر ميا لكن افتي لها ايا سيكم يرقار لو سيحكينا يا وحال الى هذا جرمالك ايا ودما بضن ولي دستور كود افتي لها مقاضي ودور ودنو الدنيا القيادة سببتو ارخيما مركاس الحيرنا يدرتد ايا ديب لو بلي ان وعلو دخم كرا اصون افتي لها قاضينا لو دخم كرا تن اقدران اي حد هور استاقي سنوات سوماليا هدي سنة كان قديس heshiis la gaaro oo walaalaha Soomaaliga ay ku qancaan inay madqana la midoobaan ee konfurta la midoobaan ee waa sidii rabay aftida markaas toos ay u socdaan laakiin inta ka horreysa waxay noqonaysaa in ma aragtay dastuurka asoo sidaas oo la review gareeyay qaab kale oo aan saxna loo sameeyay baarlamaanka waa sii kadib sidaa loo sii dhamaayay noqonaysa insha Allah aftida ma qaadi karo hadii aftida la qaado ayba Soomaaliland maqan waxay ka dhigan tahay shacabkaas kuma jiraan dastuurkaana qayb ma ay ka dhigan waata سنة الحسين شيخ محمود وهذا كيس سيان بقاضي أي وحى وشجع إن الله صاف جري من مذو جي صو كلا لحقلي دولة لحي إمام القبلة ذا تاسيو هاي إمام القبلة ذو أي دل بدن إن لقته لقليو لما يسترك قبي قرارك دستورك تاسين وحى وشجع إن دولة لحي أي قراتي كدي مركي أي شيء ما ذن مذحون ياش إمام القبلة ذا مذحون هاد دولة فدرك الصومالية قدون ذا بارلمانكا يحل بانك ترسن لبض أقل دستور كدي ويجستيسا قرشه أو درافت ayaa ama qabiya ayaa hadda la sameeyay mar dhawna gobolada dowlad goboleedada la aadi doona aan la soo tashan doona si ay aragtay ugu darsadaan mar dhawna shirkii bari dhaweyd baaqday oo ahaa daahfurka dib u eegista suuqa ayaa la qaban doonaa marka dowlad goboleedada qorshahaas laga soo tashado qorshahana meesha lagu soo bandhigi doona haddii alla idmo marka muddo inta sanadkan ka dhiman haddii alla idmo soo socdo bilaaban doono ilaa December 2018 ayaan rabnaa inaan dhammayno dib u eegista suuqa waxay ahayd daahfurka dibuugista dastuurka October 10-keeda 18-keeda inuu dhaco ay ahay dabcan isfahamwaa ka dhex jiray baarlamaanka iyo guddiga madax banaan iyo wasaaradda dastuurka ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada naftooda oo ayaga naftooda process ku qancsanayn ayuu dib u dhacay hadda processka geedi socodka dibuugista dastuurka inuuna qaldamin oo ay noqdaan wax loo dhan yahay ayaan ka shaqaynay shirkan hadda aan madaxan xafiiska madaxweynaha ku yaalnayn kaas uu daba socday dabcan wuxuu ahaa in markaan haddii heer federaal isfahmeen in dowlad goboleedyadeena madaxan isfaham la yeesho madaxdooda kadibna madaxana heerkii wasiirada iyo baarlamaankoodii loo sii gudbo lala soo tashado wixii ayaga ka yimaadana madaxana lagu daro maxay ahayd qorsho hawleedka kadibna shirkii baaqday la isugu yimaado si soomaaliya waxay isku haysato dastuurkan waa fudud yahay haddii hal qof loo dhiibo baslaay maanta loo dhiibo la yidhaahdo soo review gareed waxaa laga yaabaa bil ka yar inay ku qaadato laakiin ishaysadka iyo isjiijiidka iyo lama taaban karo aniga maqan madqaana ayaa dhacday intaba madqaana wax proceska iyo geed socodka qaldamay ahaayeen marka geed socodka inuuna qaldamin hadhowdii waxa lagu qoraya la isla weyn maayo soomaalidu markay isu timaado waxba isla weyn maayo laakiin aniga ka maqan iyo si xunaa loo bilaabay iyo halkaasa laga qalday badan baa jirta taas waxaan ku dadaalaynaa marka in aanu naga qaldamin geed socodka iyo proceska loogu jiro hawshan taasna madqaana mar dhow haddii alla idmo dowlad goboleedateyna heer federaalna waa iska fahmnay toos ayuu bilaaban doontaa dib u eegista suurka insha allah cabdirasaaq aadan quslaaye kalsan tv muqdisho